guys waa idin salaame muuqaalkan maanta waxa farabara waad doonaa duu ilaahay awooda uu karaan noqo jay grilish oo hadda kadib mobile uu hayn doono jermi duqo ee teamkiisa arsenal oo xal abetic laga jibi abetic markaas ma jiro barcelona oo xal xil dambe fakatay ee goolkii uu dhaliyay cristiano ronaldo xal gool uu leeyahay arki leeyahay difaaca sida loo galo anaa kaga sheekeyn doono waxyaabo farabara marka muuqaalkan aan ku sheegi doona maanta muuqaalka kaliya danka youtube ka hada ka daawanaysid muuqaalka jiraalkana soo subscribe garay muuqaalka like garay oo sii shakiray waa maasan tahay muuqaalkii aan gudagala marka arsenal xal ambientiga ay ku faanayeen waa laga jibiyey hadda tottenham kaliya ah kooxda aan laga badin ilaa hadda premier league maxaa ciyaartaa ka baran kara newcastle xal maxay sameysay xal arsenal ay garacday in newcastle arsenal ay garacday wax la yaab leh maahan sababtoo ah newcastle waa koox awood badan oo khatar badan waa maxaan ku dhahay saas waxay garacday manchester united kulan gudambeeyay oo wadeen saddex eber united lagu garaaca kaala soo bax city ala garaacay ya garaacay newcastle kaala soo bax imow janus league maxaa lagu sameeyay psg iyadana waa laga badiyay weli goolal fara badanna hadda la kooxda baqashada german soo marka newcastle koox caadi maahan xal arsenal inkastoo ciyaarta yacni buuq fara badan uu dhaliyay goolka uu dhaliyay yarka gordon maa laha diishka wato goolkaas buuq fara badan u dhaliyay maxaa arteta oo la wareegsana aada ugu carooday marka goolkaasi markaa fiirisid ani ahaan goolkaas wuu ila qaldiyay sababto goolka wuu baxay laakiin waa lagu socosiyey sida caadiga ah kubad cagta waxaa ka jirto mar haddii wax lagu liverpool maxaa lagu sameeyey haddii uu gool lagaa dhaliyay oo goolkaas u qalad yahay ama haddii ciyaartaas si qaada lagaga badiyey see u dhacda leewa ciyaar la soo celinayna malahan gool la soo celinaya malahan marba haddii ciyaarta la baysta khalaas waay maxaa arteta wuxuu yihi xal goolkaas waxaa ka jira malahan waana fadeexad weyne ku tuuyiin kubad cagta ma fahanta marka fadeexa ku ata anigu aan arteta waa lagaa badiyey kuley midda kale horyaalkan madax xanuunkiisa aad u badan yahay sababtoo ah maanta premier league markaa ciyaaraysid koox a kulmada koox maanta dhig karta dhibceeda banaanka ii dhig ma jirto hadda premier league shalay maanta markaan kasoo hadlaya kaalinta lixaad ee ku jirtay waa kana ila fiiri tabanka lixaad ma ku jirno hadda sideedaadii u laabatay manchester rotin inkaar ka laabaysatin sideedaadii kasoo sideedaadii laatir ku laabatay contractiga meesha kula jirta amena kaalin sideed marka waa kuwaana kala sarrinta city ilaa hadda ugaanka hayso marka kulankeeda tottenham kulan oo baaqa kulankaas tottenham iyadana waa la sugi doonaa marka arsenal xale waa la garaacay oo hal ebera lagu badiyey arsenal sanadka hore ka ficnaa islanio sababtoo hadda maalaxas jelsea yacni xataa barajo tuug iyada ahayd jelsea barajo la gashay maxaale newcastle oo kale dartay arsenal seasonka hore waxyaabaa camal waa dadaal jirtay marka cilada halkay ka tagan taha ma aqaano xale newcastle zaid u dabaal degeen guushaasna waxay u ahayd muhiim midda kale hana iloobin newcastle sanadkan inay soo aadayo jamis leaga wuu b s g garaacday saa muuqaalka bilowgiisa aan ka dhawaajiyey marka taageerayaasha arsenal abintikin saasuu ku jabay hadda waxa dhimu waxaa waaye tottenham waa tottenhamna jelsea ishayaan waa arki doonaa halkaas wuxuu kasoo baxay midda kale xala taageerayaasha barcelona aa ilaahay furdaameeyey yacni way fakadeen weliba xilli dambe ciyaarayaan shanta saa ciyaartooda soo galaysa meelahaas marka barcelona iyadoo yaaban oo ciyaartooda meelaha ka bilaaba ilaa yihiin kulanka ugu dambeyna ayaa ogteen in real soo garaacday weliba iyagoo yacni dismoral ah ay kulankan guuleysteen weliba ciyaarta 94 daqiiqo markaa maraysa ronaldo aruji kooxda fakiyey xilliga dhimashada horyaalkaas liiga aada sanadkan lasugu haya saasaan qurux badan wax walbana waxay ku fiican yihiin in lagu tartamo sanadkan yacni marka laga soo taga real iyo barca koox kaloo laga yaabay haa jirta laakiin dadka badan ay ogyihiin qaarna aysan ogeyn girona 31 dhibcood ay leedahay galabtii ama caawa real ciyaaraysaa maanta real ciyaaray alaa taxal real waxay leedahay 83 dhibcood barcelona waxay leedahay 7 dhibcood girona waxay leedahay 81 dhibcood real marka kulankan maanta aa loo xisaabin doona markay ciyaarto waa laakiin haddii caawa badiso real ama galabta ma fiirin midda dheelayso hadday badiso 98 iyadii jirona waxay isku noqon doonaan isku dhibco marka barcelona saasaa meesha loogu tahay inkastoo barcelona dhibco badan aa naga sarin marka guusha xala aa gaarteen barcelona muhiim idiyeen kabar hadda dii nagalasii badle ama abaraja galadeen dhibcaa way lehdeen marka xala guusha xala ay gaartay kooxda barcelona waxay ugu mahadcelinayaan ilaahay kasko ronaldo aruqo marka taageerayaasha barcelona meel kastaa joogtiin waxaa idin layaa ambalay marka ronaldan ka hadlaa markaan ronaldo xitaa hadduu yahay 30 jir khajaani ma weliis ma ku weynaanay xale sida caadiga xale kooxdiisa balse 2 gool iyo abariko balse saan jeclahay weliba goolka mid isaga dhaliyay goolka uu dhaliyay gool muu ahayhe xale yani facebook bagekana kusoo boosta gareeyay ninka haddaa ujeedid fiiri waxaa u malaysaa ninka hadda dhexdiis laxad ina taam nin curiyaana umalaysaa lama garaacin lama wax qarax kuma dhiman wax juug ma gaarin se kubadaasaan lagu yeelay marka ronaldo waa ninka ugu goolasha badan dunida wa mar walbana waa kusoo qaataa waa kanaa fiir goolka cabdiga intu soo tuuro intu la waabiyo aqaa naga dhalilaa markaas suuna lagu tuurtay marka si arsaban horeelkaas wuu u jabay runtii yacni waxaabaay goolashiisana marka sii dambeysa sii badanayaan wuxuuna yahay waa ninka ugu goolasha badan adduunka waay marka ronaldo footballkan waxyaaba fara badanna uu ka qabsaday way jirtaa marka CR7 fan waxaa idin leeyahay hambalyo u imaana marka muuqaalkeeni qaybtiisi ugu dambeysay oo ah super jack garilishe horta ninkan waa lagu soo wacalay ninkan telefonada
حتى فيفا سوينا تقريبا. والله على صورك لك هذا كذب ماما عيارة جيران جاي قريلش إلى بولش مين ذاك يلعب برد إنا كو فوتبول نلعب تاني سرتني ذاك يلعب صعب تاني ويري هذا تاني من دخل قصد من ديوس ما أردس ما أقرن تملا ما أدلس ما أوينس أرجع حمت أمد أمكبيس ما ترى باس بيرد أمد كوف شغل لسا لعكتين ولا غير ولا يسبي جميل دكو أي ماذا أونين قرنا إن قرنا قرنا إن كبحنا وحاله وسمي أو أكتين دمانتين مقال أو سمي عاد أرتين واي marka asaabtay qaari aad ama santihiin ee muqaalka halkaan ku soo koobaya hadii aad muqaalku la garan la garay oo si share garay ku soo birjaanka follow soo dhe si muqaalada xiga dib u waartid wa ma santihiin wa saaxiibkiin taaga beela.